xilibanadan oo dhammaantood laga soo doorto deegaanka gobolka Hawdal kana mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland qaybna ka xilibanadii codkooda dhawaan siiyay Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyan ayaa waxay markii ugu horeysay ka hadleen qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare ee dastuuriga dalka iyagoona dhanka kalena daboolka ka qaaday in xilligan laga bilaabo ay si cad u taageersan yihiin gudoomiyaha rasmigana ay u arkaan inuu yahay Baashe Maxamed Farax oo ay Xuseenne markii hore isaga ka codeeyeen balse ay yaqiinsadeen xilligan xaaladda golahoodu ku jiro iyo hambalyadii hore uga soo yeertay musharrixii ay wateen samaynay markaa inaan doorano gudoomiyihii uu baneeyay gudoomiyihii hore annagu markaa waa annagu xisbul xaakimka ah oo qoladii kulmiyaha waxaan u codeynay markaas oon codkayga siinay Cabdiraxmaan Maxamed Talyan leh ayaan siinay saddexdan xildhibaanba waxaan ka soo jeednaa gobolka Awdal kadib doorashadii markii ay dhacday hawshu way dhammaatay waa la kala guuleystay halkaa markaa ay joogtaa annagu xisbul xaakimkiya intayna golaha laga bixin waxaan markaa anigu soo jeediyo kuwii nimo saaxiibada iyo agteeda fadhiyey waan codka waxbaa ka khaldane ku noqda raggii noocaan kuwii waxa ahayd qolada wadani bahayd sababtoo aanu wax weyaan xisbul xaakim maanaha kama marmi karo nimankii way ka adkaysteen haddana kuwa kaloo garabkayga mar labaada ayaan kuwii waan codkaa lagu noqday intaan hoolka ka bixin sidiiba lagu baxay dabada markii la tegey waxa bilaabmay markaa moronkii moranka dibadda hadduu waxa kuwii markaa aan u cadeeyey hoolka hadday arrintaas ka baxdo arrintaas waxay noqonaysaa fowday noqonaysaa maadaama aan u codeynay markii hore Talyan leh oo ahaa golaha annagoon cidina khasbin waxaan imi ka leeyahay anigu oo soo jeedinaya oo saacadda laga bilaabo ah gudoomiyaha waxaan noo golaha wakiilada baashaan aqoonsannahay oo noo noqonaya halkaana waxaan ku noqonaysaa inaan hawsha ku dhammaato halkaas waxaan u soo jeedinayaa qolada xisbiga maxaan ku lahaa in wadani ka dhiganaysa maxaan ku lahaa arrintan oo ka dhiganaysa olola meesha loogama baahna waa gole dadka in la wareeriyana maaha shacabiga in la wareeriyana maaha soomaaliyeed waxa kusoo jirta doorashay galaysa raxiim anigoo ah xildhibaan mahdi cabdillaahi maxamuud kana tirsan xisbiga wadani waxaan halkan ku cadaynayaa doorashadii ka dhacday bishii lixdii bishii sideedaad ee lagu dooranayay shirgudoonka golaha wakiilada lagu dooranayay golaha wakiilada waxaan anagu u codeeyay anigu mahdi cabdillaahi maxamuud ah xildhibaan cabdiraxmaan talyaan leh ninkaasaan codkaygii siiyey kabacdi markii doorashadii codkii magaraasa lagu dhawaaqay ninkii musharaxa nooha wuu taaniyeeyey baashe maxamed faarax wuu taaniyeeyey markuu taaniyeeyey wuu ku raacay oo wuu ogolaaday waxaana halkaasi ka dhacay ilduuf aanu ilduufnay debaashe waana nasiibkiisa inaan ka codayno in ridnaan ugu talagalay xagga alle kamay suurto gelin inaan ridnaa kabacdi dib baan isku tirsanay dacwad baan maxkamadda u gudbinay maxkamaddiina waxay u soo xukuntay sidii sharciga ahaa ee codku u dhacay ayay u xukuntay inuu baashe gudoomiyihii rasmiga yahay saacadda maanta laga bilaabana waxaan anigu haddaan ahay mahdi cabdillaahi maxamuud gudoomiyaha rasmiga golaha wakiilada oo u ictiraafsanahay baashe maxamed faarax waxaan u codeeyey cabdiraxmaan maxamed talyanle ayaan u codeeyey waana ka codeeyey xisbigii aan ahaaye kulmiye waan ka codeeyey baashe waan ka codeeyey markaan ka codeeyey waxa weeye cabdiraxmaan maxamed talyan uu ku tahniyadeeyey maxay ahayd baashe wuu ku tahniyadeeyey markuu ku tahniyadeeyey kabacdi ayaa moron iyo qatatacina waxba ma taro maxkamadda waa loo gudbiyey maxkamaddiina way soo celisay sidaa darteed guddigii labada dhinac shan iyo shanta ahaa waxba ma tarayo waxaan leeyahay sidii aada ugu tahniyadeyseen waxa weeye in laysku qaqabsado maaha si goolahu u badbaado oo badbaado u noqdo waxa weeye baasha gudoomiyaha gudoomiyenimadiisana aan ictiraafsannahay maadaama maxay ahayd moran iyo qatadac aad markii horeba inagu ugu taaniyadhawaaqan xildhibaanada ka soo yeedhay ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli mudanayaasha qaarkood iyo shirgudoonka aqalka wakiiladu ay xilligan ku foogan yihiin in waawaan lagu dhameeyo khilaafkii ka taagnaa golahaasi oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa